وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي وندى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا رمضان كريم كسر وهذا دكسي كسر غولا هذا سكادري سكول ومركز يدرسين يعني كوبحين يعني أونلاين كا يمددني جغرافيا chapter kan maanta qaadayna arday waxa weeye artimaadada waxa weeye waa geography fasaladuna waxa weeye fasalada form 3 ga ama fasalada saddexaad chapter kan uu qaadayna waxa weeye chapter 5 hanu qaadanayna maxay chapter 5 ka soo kaadlay waxa loo yaqaan marine resource production walla sabixida khayraadka badda ama la sabixida khayraadka ku jira biyaha kolba ka u taqaano kaasayn marka qaadna marka laga hadlayo khayraadka badda ku jira wuxuu isugu jira wax nool iyo waxa nooleynba marka laga hadlayo khayraadka badda wuxuu isugu jira khayraad nool iyo khayraad aan nooleyn labadaba way isugu jira saadraadeed la sabixida khayraadka waa waxa loo yaqaan marine resource production marka inagu marine resource production ka ka gayoon meen kaliya taa waxaanu qaranayna waxa loo yaqaan fishing waa waxa la yiraahdo kalluumeysiga kaasi marka baynu qaadanayna intaynu chapterka ku jirro ama muddadaynu chapterka ku gudo jinaardeyo waxay la kulmi doontaa ama mowduucyada aad la arki doontaa inu falanqeynayna waxa kamid ah koob inaynu definitions qaadano oo isla fahano fishing muxuu yahay marine resource waa maxay ereyada sidoo kale qayaxaad ee ku jira iyaguna maxay noqonayaan inaynu sidoo kale fahano waxa kale inu ku arki doonaa casharka inu doonaynaa inaynu fahano intaynaan ubucda casharka u sii dhaadheceyn inaynu garano factorska ama qodobada iyagu saameeya ama mas-uulka ka ah waxa loo yaqaano filaqsanaanta kalluunka influence distribution of fish ama fishing baynaan qodobada iyagu saameeya kalluumeysiga maxaa saameeya maxaa keenaya in kalluunku meel uu ku bato meel uu ku yaraado qodobada iyagu mas-uulka ka ah ama jaangooynaya maxay yihiin baynu arki doonaa waxa kale inuu qaadanayna chapter-ka gudihiisa arday aynu ku xusi doonaa waxa loo yaqaan methodiska of fishing qalab noocyo baynu isticmaalaynaa xilliga aynu kalluunka la soo baxayno inuu badda kala soo baxayno oo noqonaya mid modern oo imiga la isticmaalo iyo kuwii berigii hore dadku ay isticmaaliyeen ama traditional dadku ay isticmaaliyeen labadaba inaynu sidoo kale aynu kala saarno waxa kale aynu doonaynaa inaynu chapter-ka gudihiisa ku xusno imigana aynu sii ogaano ah waxa loo yaqaano problems-ka soo wajaha kalluumeysiga guud ahaan iyo bariga afrika gaar ahaaneed maxaa caqabada iyo problems iyo mashaakilaad ee soo foo saara maxay yihiin kuwaasaynu soo kala qaadanaa gebagabada waxaynu xusayna waxa loo yaqaano inaynu overview ka bixino waxa loo yaqaano industry of somaliland fish somaliland ee warshadaha kalluumeysiga Soomaaliland ku yaala problemiska iyo sida ay yihiin waxyaabaha inta badan say tadawarkay sameeyaan iyo halka ay ku eegihiin iyo waxyaabaha ka dhiman caqabadaha haysta waxa xal u ah intaasoo markaa chapter-ka gudihiisa ku xusi doonaa hadii la ilaahdo wax laga doonayo markaa in concept-kaasi sida aynu u fahansanaano si aynu inta u xusno kamhanna chapter-ku waxa weeye waa chapter 5 ciwaankiisuna waxa weeye waxa loo yaqaan marine resource production oo ka hadlaya kalluumeysiga inuu si gaar ah inagu xusi doono tixraac ama wixii reference ee akhris dheeraad aad akhrisanaysa waxaad ugu tegi doontaa buugga wax loo yaqaan heemada ama textbook-iska heemada ay leedahay buugga form 3-ga ee geography-ga halkaasad markaa wixii dheeraad aad ka akhrisan doontaa wixii concept-a ama inta ugu muhiimsan halkan aynu arday insha Allah hadii Ilaahay ilaado baynu ku xusaynaa
marka aynu introduction ka qaadano marine resource waa maxay ama khayraadka badda wax loo yaqaanay muxuu yahay marka lagu leeyahay khayraadka badda macneedu waxa weeye waxyaabaha aan nooleyn iyo waxyaabaha nool ee laga dhexlo ama ku dhex nool badda dhexdeeda ama biyaha ku dhex nool kaasoo benefit u leh ama muhiim u leh ama muhiimad u leh wax loo yaqaano bini'aadamka waxyaabaha nool ee khayraadka badda laga dhexlo waxaa ka mid ah wax loo yaqaano milixda oo kalaba ee ka mid ah waxyaabaha nool ee sida badda laga helo ee khayraadka iyagana waxaa ka mid ah kalluunka iyo waxa loo yaqaano marine mammals ee nibiriga bahalka loo yaqaano uu ka mid yahay inagu marka waxaanu qaadanaynaa fishka aanu qaadanaynaa oo ah habka loola soo baxo inaynu qaadano muxuu yahay kalluumaysigu waynu qaadanaynaa marka kalluumaysigu muxuu noqonayaa fishing oo ah kalluumaysigii maxaynu ku qeexaynaa ama qeexitaan ahaan muxuu noqonayaa wuxuu noqonayaa Why exploitation and management of aquatic animals undertaken for both commercial and subsidence purposes. Walla soo bixida habaysan ama inta badan ee managementiska ee loola soo baxayo aquatic mammalska. Aquatic waxa loo yaqaan animalska waxa loo qaybiyaa laba. Mid loo yaqaan wax leedo terrestrial animals mid la yiraahdo iyo mid la yiraahdo xaleeyahdo aquatic oo macnaheedu tahay animalska berhiga ku nool iyo ka badaha ku nool sidaa daraadeed kan muxuu noqonayaa wala soo bixida animalska ku nool badda baa loo yaqaanaa ma biyaha ku dhex nool baa loo yaqaanaa fishing si kale hadaynu u qeexna ardayo muxuu noqonayaa waa the act of catching of fish another aquatic animals waa soo dabashada la soo dabanayo kalluunka iyo waxa loo yaqaan aquatic animalska noolaha kale ee badda ku nool baa loo yaqaan fishing the demand for a fish have been increasing baahida loo qabo kalluunku dunida marka maanta la eego way sii kordhaysaa way sii badanaysaa waxyaabaha mas'uulka ka ah inay badato baahida loo qabaa waxa koow ka in kalluunku uu leeyahay ama uu inta badan ka kooban yahay high protein uu ka kooban yahay protein fara badan baa laga helaa sidaa daraaddeed proteinkuna maadaama jirka bini'aadamka ugu fiican yahay kaasaa inta badan baahidiisa kor u qaaday an important raw material for commercial and industry sidoo kale warshadaha loo isticmaalo gaar ahaan nibiriga oo kale waxa laga sameeyaa lubrication iska waxa la yiraahdo ama waxyaabahan skinka ama harageena duxda wa si inta badan dhaasha loo isticmaalo warshadaha badan ay isticmaalayaan fisheriesna maxay noqonaysaa kelmadda fisheries iyaduna waxay noqonaysaa waa area where a great concentration of fish species waa halka uu ku badan yahay kalluunka waa loo yaqaanaa fisheries halka uu kalluunku ku badan yahay inaguna aynu ka soo dabanaa maxay markaa noqonaysaa dee laba qaybood mid ahaa may noqonaysaa either inay noqoto waxa loo yaqaano salt water inay noqoto maxay salt water iyo inay noqoto waxa loo yaqaano fresh water kalluunku inuu ku dhaqan yahay biyo milix leh iyo inuu ku dhaqan yahay biyo aan milix lahayn oo biyaha macaan labadaa mid ahaan bay noqonaysaa marka fisheriesku ama area-da aynu kala soo baxaynaa kalluunku labadaa mid ahaan bay noqonaysaa either inay noqoto kalluun ku dhex nool meelaha biyaha milixda leh iyo inay noqoto kalluun ku dhex nool biyaha aan milixda lahayn fisheriesna waa isla fahmi waa maxay waa halka kalluunku uu ku badan yahay ama uu ku nool yahay xaddi fara badan oo kalluuna lalaga helo isla markaana halka aynu ka soo dabano kalluunka si aynu nolol ahaan ugu isticmaalo ganacsi ahaan ugu isticmaalo baa loo yaqaanaa fisheries tiyan markaa idiin sheegay waatan fisheriesku waa halka kalluunka laga helayaa labada mid ahaan bay noqotaa ama in laga helo biyaha macaan ama in laga dhexhelo biyaha macaan erioyinka biyaha macaan waa maxay waa dhaawamka ka mid a webiyada ka mid a swamiska meelaha biyuhu ay fadhiistaan iyo inta badan manmade borniska balliyada gacanta lagu sameeyo kale biyaha milixda lana inta badan halkay ku jiraan waxay ku jiraan siiska iyo oceaniska harooyinka qaarkood bay ku jiraan barenial rivers iyo berminal river berenial rivers iyo berminal riversku waxa weeye webiga kiisa inta badan sanadka oo dhan qulqulaya iyo ka xilli gaara qulqulaya buu isaguna inta badan noqonaya marka waa eriyadii kalluunka laga helayay ama biyaha dhanaan baa kalluunka laga helayaa ama biyaha macaan baa laga helayaa marka fisheries waa maxay waa goobta kalluunka laga helo isla markaana inaguna aynu ka soo dabano fisherman waxaynu ku jirnaa definitionska iyo qayaxaadaha chapterka ku jira fisherman iskuna waa kooxda dadka iyadu kalluumaysatada loo yaqaanaa fisherian manis
fishing capacity na waa xadiga kalluunka ama waa quantity of fish that can be taken by fish unit. Dibladi kalluumaysatada ahayd xadiga kalluunka ay soo saareen maxaa loogu yeedhayaa fishing capacity. Fishing every batch waxa loo yaqaano iyaduna waxa weeye waa hours-ka ama waa saacadaha ama waqtiga ay ku qaadato inay xadi kalluuna la soo baxaan baa loo yaqaanaa fishing effort. Erey kale jiro loo isticmaalo sida fishing mortality oo kale oo xadiga kalluunka ku dhintay inta lagu jiro baleeyada. Marka imaga soo far maxaynu soo xusnay kow in marine resource production ku yahay khayraadka badda laga helo kiisa waxyaabaha nool iyo waxyaabaha nooleyn ee badda laga helo. Fishing ay tahay la soo bixida kalluunka ama kalluumaysiga ay tahay, fisheriesna ay tahay halka kalluunka laga helo, inaguna aynu ka soo dabano noqonayo biyaha macaan iyo biyaha dhanaan labadaba aynu ku nool yahay. Fisherman isku dableyda kalluumaysatada inay tahay ama kooxda dadka iyagu kalluunka la soo dabanaya. Fishing capacity-guna xadiga kalluunka ay soo dabeen, fishing effort-iskuna waxa weeye waqtigii ay ku qaadatay muddada ama muddadii ay kalluunka la soo baxayeen inta ay leegay laga soo bilaabo from the sea ilaa iyo from the table inta ay keenayaan. Intaasina markaa ardayda maanta ku joojinaynaa xiisada dambe ay noo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.